السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. walaalayaal waxaan idin soo hor istaagay intaan idin soo hor istaageen madaxdiina ah in aad xoreysataan wadankiina aadna u dhimataan. Waxaad u soo halganteen intaan aad u soo halgamayseen dhiiggiina aad u hurteen wadankiina inaad difaacataan. Waana nagu ballan, waana ballan qaadnay beesha aan ka dhalannay inaan hor istaagno aadnana cadowa soomaaliyeed qawaarita inaan iska difaacno ayaan idinka ballanqaadnay. Madaxdi haddaad tihiin oo Hirshabeelle stateka haddaad tihiin, Hirshabeelle haddaad tihiin, waxaan idinka ballanqaadnay. Madaxdii federaalka meesha u joogta ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya haddaan nahay, waxaan idinka ballanqaadnay ee beesha shiidlo inaan la dagaalanno cadowa awe ii maalin taagan ee waddankeena kusoo duulay, ummadana la yacaya, ummadana dhammaynaya, inaan annagana aan la dagaalno. Soomaaliya! Soomaaliya!